الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد أيها المسلمون عباد الله ولليال إلهي سبحانه وتعالى يا مهدسكلا الله جل جلاله عم نواله إن سوق عرسيه مالنتا جمعاء أي أن إلهي سبحانه وتعالى ومهنغينا ولليال dhibaatooyin fara badan ayaa jira oo bulshadeena haysta oo kala duwan, noocyo fara badanna aynu u kala bixinay. Dhibaatooyinkaas walaalayaal qaarkoodna saameyntoodu way kooban tahay, qaarkoodna waxa weyn saameyntoodu way badan tahay. Sidaa daraaddeed ayaa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee maanta mujtamaceenna haysta bulshadeenna, bal aan oran karaba macna waxa weeyaan bulshooyinka caalamka haba kala yaraadaane waxa weeyaan saameyn badan ku leh. Markaa walaalayaal, waxa weeyaan taasi waa musiibada loo yaqaano almukhadaraat, waxyaabaha mukhadaraadka la yidhaahdo ama daroogiska la yidhaahdo, waxyaabaha daroogiska la yidhaahda ee mukhadaraadka la yidhaahda waa shayyada dhibaatada xoogga ku haya waddankeena, gaar ahaan waddankeena aynu ku noolnahay. Markaa walaalayaal, dunida muslimiintana waxa weeyaan dhib badan bay ku hayaan, xataa dowladaha gaalada ayay dhibaatooyin fara badan ku hayaan. Markaa walaalayaal, laakiin innaga siday maanta inagu yihiin waxaan oran karnaa meeshii ugu sarraysay bay maanta marayaan. Mukhaadaraadku noocyo fara badan ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah baalka loo yaqaano qaadka ayaa ka mid ah. Qaadku waa mukhaadaraad ayuu ka mid yahay, sida culimada muslimiintu ay isku waafaqsan yihiin. Waxaa ka mid a sigaarka ayaa ka mid ah oo isaguna ah dilaaweyn bulshadeennana in badan la soo nooleyd. Markaa laakiin maanta wuxuu marayaa heerkii ugu sarreeyey, bal iskabadda waxaynu oran karnaa dhallinyaradii ciyaalka ahayd ee yarra ciyaal iskuulka ahaa ayaa maalimaha qaarkood fadhiista baa lagu oranayaa. Waa dhibaatooyinku inagu yeeshay. Berigii hore waxaa jiri jiray dad gaara baa cuni jiray baalka, laakiin maanta saameyn fara badan ayuu waddankeena ku leeyahay. Waxaanu burburiyey ilihii dhaqaalaha ee waddankeena u baabiyey. Maalin kasta balaayiin doolar ayaa markaa waddamada gaarka ah ee soo saara balaayada u gudba. Innagana waxay inaga soo gaadhaa way iska kooban yihiin. Waxa waddamada inaga soo gaadhee manfac leh aad iyo aad bay u kooban yihiin. Laakiin innaka dhaqaalaheenna waxa ugu badan ee waddankeena ka taga ee lacagta adag ahi waxay tagtaa waddamada baalka soo saara. Inagoo taalla ciirciirayna oo xalkeedii markaa aynu laanahayba oo waxa weeyaan maalin kasta aynu ka hadlayno, haddana waxaynu ugu soo kordhay wax loo yaqaano wax ka sii daran baynu ugu soo kordhay oo magaceega laydha xashiishad la yidhaahdo. Magacaabad ka garanaysaa inuu yahay xashiish, macnaa xashiish waa magac aad u liita, magaca liita aad iyo aad bay dhallinyaradeenu u baabiisay. Markaa bahashaasi waa bahal aad iyo aad dib weyn ugu haysaa. Bal iskabadaaye, waddamada gaaladu way ka qayliyeen. Waad aragteen malaha Maraykanka waxa weeyaan waddamada la jaarkee Laatiinka loo yaqaano waxa weeyaan bahaladaas baalka loo yaqaano xashiishada ayay beeraan. Maalin kasta way la dagaalamaan, weliba iyagoo gaalaa ayay waxay kala dagaalamaan waddankooda inay soo gasho. Markaa bal maxaad u malaynaysaa innakoo muslimiina oo waxa weeyaan dadkii muslimiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala caabudayay ee waxa weeyaan doonayay aakhiriya adduunyadaba inaynu guul ka gaadhno, dhibaato ee baashaasi nagu hayso. Maalin dhow waxbay dhaweytoona waxaa la ii sheegay guri aan naga fogeynba in kuyu ay u galaan dhallinyaro fara badan markaa xashiishada baasha loo yaqaano. Macna waxa weeyaan xaafad kasta oo ka mid a magaaladeennan ama Soomaaliland bay waxaynu oran karnaaba waxa weeyaan dhib badan bay ku haysaa baashaasi. Waana dilaa qofka markaa isticmaala waxa weeyaan way dilaysaa qalban wa nafsan labadaba way ku dilaysaa. Markaa walaalayaal, ayuhal muslimuuna cibaadallah, walaalayaal dhibaatadaas waa dhibaato inagu soo kordhay. Waxaa la doonayaa waalidiintu inay ka warhayaan caruurtooda oo waxa weeyaan habeenkii halka ay ku maqan yihiin iyo waxay qabtaan
inay ka warhayaan ayaa muhiim ah, lianna waxa weeyaan waa lagu weydiin doonaa yowman min alayaam ba ilaahay subxaanahu wa tacaala kula xisaabtamaya. Arrinta caynkaasa waxaynu leenahay waa inay waalidiintu markaa il gaara ay ku eegaan ubadkooda. Markaa walaalayaal, dhallinyaro fara badan ayaa isticmaasha bahashaa loo yaqaano xashiishada. Xashiishadu waxay timid qarnigii lixaad ayay dunida ku soo korodhay, waqtigay xukumi jireen dowladii la odhan jiray Tataarka, sida Ibnu Taymiya uu ku tilmaamay kitaabkiisa loo yaqaano Asiyaasa Washarciya, ayaa waxa uu leeyahay sheekha caalimka ahi, macnaa qarnigii lixaad ayay dunida ku soo biirtay baasha xashiishada loo yaqaano waqtigii Tataariska, dhibaato fara badanna ummadda way u geysatay. Iminka maanta xaaladan aynu taagannahay waxay maraysaa heerkii ugu sarreeyey. Dad baa soo waarida, dhallinyaro fara badan baa qaada, meelo gaara baa la geeyaa. waxaa la ii sheegayo maqaale igu ah oo rag waliba lagu kalsoon yahay, tilmaameen oo wanaag farista ka tirsani inay markaa dhallin gawaadhii yarro tukaanka loo yaqaano ay qaadaan, dabeeta ay ku daadiyaan meelo gaara, isgoysi ay ku daadiyaan meelahaasa, dabeeta dad ka guranayaan, lacagtiina waxa weyaan saad baa la iskugu dirayaa, halkaasu qofku ka qaadanaya waa la casriyeeyba. Macnaa dhibtay ku haysaa ummaddeenna waa dhibaato aad iyo aad u weyn, waxaanay u baahan tahay dowlatan wa shacban in laga hortago arrinta caynkaasa, oo aynu isugu geyno xooggeenna iyo maalkeennaba saynu ula dagaalami lahayn baasha loo yaqaano markaa xashiishada. waxaanay qofka dilaysaa qalbigiisa, hadduu cuno waxa weeyaan siduu u noolaadaba way adag tahay. qalbigiisu wuxuu noqonayaa qalbi digadaa buu noqonayaa, waxa weeyaan uu baaba'ayaa, qofkaasi lacaad ayuu noqonayaa. markaa walaalayaal, qaarkood waa la isku mudaa, inagu malaha heerka maynu gaadhine. dhibaatooyin fara badan bay baasha xashiishadu leedahay oo aan wax kala duwana. markaa walaalayaal, sidaa daraaddeed ayaa waxay tahay khatar weyn oo bulshadeena ku habsatay. waxaan la doonayaa sidii markaa looga dagaalami lahaa arrinta caynkaasa, oo dowlad iyo shicib ah aynu gacanta isku qabsan lahayn si aynu uga hortegi lahayn baasha xashiishada loo yaqaano, oo dhallinyaradii ku haysa farabaas ku haysa, oo aynu sheegayno kuyuu loo galaayo, oo waxa weeyaan sida sigaarka la shidanayo. iminka habeenkii haddaad soo marto suuqyada iyo wadooyinka haddaad soo marto, waxaad arkaysaa dhallinyaro fara badanoo meel ku xeeran baad arkaysaa. markaad u kuur gasho waxaad ogaanaysaa inay xashiishada cabaayaan, markaa oo xashiishada ay haystaan. arrinta caynkaasina walaalayaal waxay khalkhal gelinaysaa amnigeenna, khalkhal gelinaysaa dhallinyaradeena, ayay baabiinaysaa. waxa weeyaan dhallinyaradu waa xoogga ay ku faanto markaa ummadi. markaa walaalayaal, haddii aanay dhallinyaro jirin, waxa weyn ummaddu way dabar go'aysaa oo way baaba'aysaa. hadhowna waxaa soo bixi doonaa in waddankaasu noqdo waddan inqiraad ku dhaco baabaay. markaa walaalayaal, sidaa daraaddeed ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ilaaliyey, macnaa waxa weeyaan oo diinta islaamku ay ilaalisay, waxa weeyaan shan arrimood oo loo yaqaano, macnaa waxa weeyaan shareecadu ay ku tilmaamtay shanta arrimood ee ugu waaweynee diinta islaamku ay ilaalisay. markaa walaalayaal, waxaa ka mid ah nafta bini'aadamka, in nafta bini'aadamka la ilaaliyo oo waxa weeye sida diintu ilaalisay loo ilaaliyaa waa shay waajiba, ilaahayna nagu waajibay. markaa walaalayaal, waxaa kaloo islaamku ilaaliyey waxa weeyaan caqliga, waxa la yidhaahdo wax kasta oo caqliga markaa bedelaya xaaraan buu noqonayaa, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. berigii hore khamriga ayaa la isticmaali jiray, oo waqtigii diintu ay soo markaa kitaabka ilaahay uu soo degay nabigu noola calayhi salaatu wasalaam, khamrigu wuxuu ahaa markaa wax jira waqtigaas oo wax weyn la xaaraantinimeeyey, islaamku xaaraantinimeeyey qabla islaamna la isticmaali jiray. markii islaamku yimidna qayb ka mid a islaamku markaa qaybtii dambe uu xaaraantinimeeyey. laakiin baashan waxa weeye qarnigii lixaad ama boqolkii lixaad bay soo korodhay, dunida ay ku soo korodhay, dhibaato fara badanna ummadda way u geysanaysaa. markaa walaalayaal, ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima baa ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. warna fiihiina hadilina baa ilaahay yidhi, ina allaha kaana bikum raxiima, ilaahay wuxuu ahaaday subxaana wa tacaala mid u naxariis badan, nafiihina ayuu ahaaday ilaahay subxaana wa tacaala oo aad iyo aad markaa ugu naxariis badan. nafta in la dilaanaa waa xaaraam, islaamku ma ogola inaad u disho si macnawiya iyo si xisiya labadaba inaad u dishaa, islaamku walaalayaal ma ogola. ayuha almuslimuuna cibaad allah, walaalayaal, ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa waxa uu ku tilmaamayaa walaa tulquu biaydiikum ilaa tahluka baa ilaahay leeyay, warna fiihiina iyo maxaala gacmihiina ku tuurina halaag baa ilaahay leeyay subxaanahu wa tacaala. walaalayaal, waxa weeyaan baashaa marka la isticmaalo xashiishada la yidhaahdo, waxa weeyaan qofkii waxay ka dhigaysaa la'aad bay ka dhigaysaa, mustaqbalkiisay baabiinaysaa,
وطن كم مستقبل كيس بابين إسا نفتي قف كنا ودي لي سمركا بل وح نقول يا قف كاسي وحان كريم بنقول يا مركا سوالا بنقول وقف والدي يبصر بنقول يا مركا ولا ليال سدا دراديد أي إله سبحانه وتعالى وح ودي ده النفط هلاك لو تورو أما سحسي لو تورو أما سمع نوي لو تورو لا بد بودي ده إله سبحانه وتعالى إلهنا سبحانه وتعالى في الأيام ولا تلقوا بأيديكم إلى تهلكة إلهي قعموك عبري لكن إلهي سبحانه وتعالى وحوك هذا سم مفسرين توايو بذيهين إلهي وحوك سبحانه وتعالى ورنفتينا هلاك كردنا بإلهي سبحانه وتعالى هذا النفت هذا هلاكته إلهي سبحانه وتعالى وكراح صابتهم إياه وحوين ستوصا هذا ذو هلاكته يسد ضبان هذا ذو هلاكته وحوين إلهي سبحانه وتعالى وكراح صابتهم إياه إلهي سبحانه وتعالى وحوك ولا تقتلوا أنفسكم ورنا فيه نهلا إننا بايل عليه هذا سدد بنود شو يسيتوا صبا أنت مو حويا ونفتي سقف على جيب النقر السادي لي إلهنا سبحانه وتعالى وكويدين يا أيها المسلمون عباد الله نبي عليه الصلاة والسلام وحولي هاي حديث يا قلت المامية من قتل نفسه بشيء عذب به يوم القيامة والنبي عليه الصلاة والسلام قفك نفتي سدلا شيء كدي لمركا عذب به يوم القيامة ما أنت قيامة شيء وكدي لي أيال لقول عقاب يا بان نبي عليه الصلاة والسلام ولا ليال وحكصطا أو قلبك ابن آدم كوحيلا يا أو عقلك وحيلا يا وحوين الإسلام كوحارتني مي وحضون هنغضو ما قعكصطا وبيحي وحوين وحكصطا مركا أما ما قعدو بحسان نغضو أما وح ما قعجار له هنغضو أما هذا مركا وحكلك وشيقو وحكصطا وعقلك ابن آدم كبدلا يا وحويا النبي عليه الصلاة والسلام وديدي وحنبي عليه الصلاة والسلام حديث سعيه قلت المامية كل مسكر خمر وكل مسكر حرام بنبي عليه الصلاة والسلام وحكستا وحويا قلبك صخرامية وخمري وحكستا قلبك وحيالا وصخراميانا وحويا حرام بنبي عليه الصلاة والسلام حديث كلا نبي عليه الصلاة والسلام ما أسكر كثيره فقليله حرام وحكستا او بدن كيس وح صخراميو معنى وحي سيرنا وحرام بان نبي عليه الصلاة والسلام أيها المسلمون عباد الله وحوالا ليال باغ دير الدرى يا مركا دلين يرضى يا ندرى يا دلين يرضو وحوقي ودن كمولا ليال ودن كان يتوبن وحوقي سوا دلين يرو بقول كي باشاني يتوضباتنا يا لبطر يا دلين يرضى مركا ودن كان يكونون هدي باشا حجي شدى ولا ليال استعماشان وحويا باشا كتشوك سويدان نفتي نوا هلاقي سامان لنا دليردا وحويان ودنكين نوا بابيسين إلهنا سبحانه وتعالى وكحساب دونا دليار نمضوا وشيء قاليا وقفك ابن آدم كإلهي سوى فرصته وقاليسا قفك ابن آدم كإلهي سبحانه وتعالى وصيه وأنا لقوا الدين دونا ما لنت قيامها دليري أرنت عين كاسا مركا ولا ليال دليردا وحن لنا هاي إلهي سبحانه وتعالى كعب صدان هذا يقاد نقطه يا هذا سيجار نقطه سيجار كم على الوضع ركتين ودلاج وجوين وقف كي يدب عبايا دبين لعب أنا وحرام إن لسكت ويا بدين الإسلام قيد دمر كورا ليه فالمحاضر ما لين صادق عبينا الرماة عين كاسي والرماة دباتا فرب الفراه بدن دلين يرى يا الله بدر صامين كله ويا شقاد كوب بدنا يسيجار كي لكن حشيش الضب يقانان دلين يرى ذوحة إيمان تسوكر نيا باش حشيش الضب يقانو وح لقى صو واردة إثيوبيا لقى صو واردة وده كان الله جار كها دب بدن باريكو هاي سو ده كينا حافظ كستنا ويتالا ما أنت هذه وح لقى قبل ويحقق صعون مايان مركب ما أنت بقى قانو دري دلين يرى ذوحة ويه وإلهي الله كعصته دلين يرى ذوحة كعصته وحوين إله سبحانه وتعالى أوصل نقطه او باشا حشيش الضب يدادو يا قادك يا سيارك او وحيابها انوغو وين ودن كينا مانتا بابيي انقراض كسمييي اي مانتا بابا هدين وكتشوك سوينانا بابينا يا وحوين وباشا باشا انو شاقنا مركا ولا ليال بل ودا حن مخطر كا وي مركا دل يردو عن ليا هاي مستقبل كي ودن كباتي حوقي ودن كباتي مضاحدي بريت ولا نغنيسا معلمين تي بريت ولا تيين هقامياش بريت ولا تيين هذه ما أنت أبابي سقل بقاها وحويا ودن كانوا نبابي دون نفط هذا نبابي نيسا وحويا أمد مسلمين تانا وحي نقنطنا أمد مركا مركا دبر قضايا نقنايا مركا ولا ليا سيدا درادي وحا صوبي حدونا لن يري ضد بضن أوالا
oo waxa weeyaan qalbigoodu aanu joogin baa iman doonaa oo dadka halaagi doona oo amniga baabiin doona. Marka dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa inay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ka cabsadaan oo xashiishada iska daayaan oo balwada faraha ka qaadaan oo ay u soo noqdaan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka walaalayaal. Waxaan leeyahay xukuumadda oo aan baaq u diray iyadana inay arrinka caynkaasi intay waxaan ku mashquulsan yihiin qayloyin kariya buuqan. Waxaan leeyahay maxaa xukuumaddu waxa weyn il gaar ah u yeelato alaabta la soo gelinayo. Balwadda maanta waddankeena saameynta badan ku leh ee waxa weeyaan dhibta faraha badan dhalinyarada ku haysa ee dhalinyaradii maanta la kacaa ku faayaan ee waddankeena ka muuqata ee cid kastaaba og tahay, waxaa leeyahay xukuumaddu wax weyn tallaabo adaga ka qaado oo xuduudeega ha ilaaliso oo wax weyn go'aan adaga ka soo saarto. Waxa weeyaan dhalinyarada baaba'aysa ee baashaasu baabiinayso. waxaan leeyahay waalidiinta aan baa ku diraya inay caruurtooda ka warhayaan oo waxa weeyaan caruurtooda ay ka warhayaan waxay qabanayaan iyo meesha ay ku maqan yihiin iyo shaqada ay hayaan iyo asxaabta ay ku xidhan yihiin. saaxiibka xuni wuxuu baabiyaa, macna waxa weeyaan saaxiibka wanaagsan. bii'ada xun ama deegaanka xunina wuxuu saameyn ku yeeshaa, macna waxa weeyaan dadka wanaagsan buu saameyn ku yeeshaa. bii'adu qofka way saameysaa, macna deegaanka waxa loo yaqaanaa wuu saameeyaa. haddaad meel xun aad degan tahay adigana saameyn buu kugu yeelanayaa, haddaad saaxiib xun leedahay saaxiibkaadu saameyn buu kugu yeelanayaa. marka waxaan leeyahay walaalayaal, ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga cabsado oo ilaahay subxaanahu wa tacaala dhalinyarada iyo waalidiinta iyo xukuumadduba ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsadaan oo waxa weeyaan arrinka caynkaasa ee faraha baasi nagu haya ee xashiishadu kow ka tahay waxa weeyaan waxa laga qabto si markaa ummaddeena aynu badbaadinno, waddankeena aynu u badbaadinno, dhalinyaradeena aynu badbaadinno. waxaad arkaysaa nin weyn oo wax weyn xaafad jooga oo aad usoran karti balaa qofkan waa macquulba ayaa lagu oranay waa ciyaala xaafa lagu oranay waa ciyaala xaafa hadda waa ciyaa waa nin weyn baa ciyaala xaafa lagu tilmaamaya. goormu ciyaala xaafa ka baxayaa markaa waxa weyn markuu wareerabu ciyaala xaafa noqonaya. arrinka caynkaasi waxaa la doonayaa hogaamiyaasha muslimiintu ayagoo 17 jira ayay markaa hogaamiyaal ahaayeen oo madaxda ummadda muslimiinta ay hogaaminayeen 17 jir bay ahaayeen. safiirkii ummadda nabigu calayhi salaatu wasalaam magaalada madiina u magacaabay muscab bin cumayr 17 jir buu markuu safiir ka noqday magaalada madiina ee nabigu u magacaabay arrinka caynkaasa. marka walaalayaal, usaama bin usayd isagoo 17 jir buu hogaamiye noqday ciidan. markaa waxa weeye dadkii wanaagsanaa saasay ahaayeen. inaynu ku dayana ayaa la doonayaa dadka wanaagsan, waa inu noqono hogaamiyaal wanaagsan oo dhalinyaraha, waxaynu noqon doonaa beritolo hogaamiyaal wanaagsan oo waaweyn bay noqon doonaa. markaa walaalayaal, ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanayeenu leenahay dadka waxaa keenayana waxaan leenahay ilaahay ummadda uga cabsadayeenu leenahay walaalayaal. إن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكته تعظيما لأمره وتشريفا لمن أمر بصلاة عليه فقال قولا كريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اجعل هذا بلدنا آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقيم الصلاة.